إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة أعاذني الله منها وإياكم سؤال وذي الله يدين بركيو وحا أن لايف كان هاي تلاكم فرسكا قبلها قولك بنات المحسنات وهذا أي لايف يهين إلا قبله أمدد كدو سغال بقول وقف سغال بقول وقف وحكدو بإن الله المولى تبارك وتعالى لا استيد بقول يدوري كنتون لحنا وحكدو وأنا دي سلام يا دمان ولا لها لايف كمالها كلا دوان كابيج كدين تنو أنا استيحو يا ولا لها بنات المحسنات يا مالها كلا ولا لها أي كشر جريان إلى هاي دمان تين بهاي البركيو سود وهذا حن لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتي سلامي أنا وايد السلام والسلام توين كقاضي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومركلة يسؤاليها عن كتواب شري خاصة سؤالها كسواء أرورة ان قولك بنات المحسنات بان كجوابنا انغا قولك كاس سؤالا كسو ارورا بيجك دينتن وانا سيخه وحا كجواب دكتور عثمان ان شاء الله عاوانو كجوابي دونا باذن الله المولى حلقة يو كي 8 دهبينمو marka la gaaro anaga hada waxaan marayna 3 iyo 26 daqiiqo oo maalin ah xilliga UK iyo 5 iyo 26 daqiiqo xilliga East Africa wallahi alhamdulillah ta'ala su'aalaha maanta aan rabno inaan wax uga ka gaarsiino waxa kamida walaalaha inkastoo waqtigii uu xogaa marag oo dad badan sida social media ha iyo su'aalo badan la isweydiinayo dad badan ay u yaqaanaan inay tahay leelatul hukm habeenka hukumku dhacaayo oo ilaahay subhanahu wa ta'ala amaasha loo bandhigaayo oo habeenka maartay salaad iyo soon iyo zakat iyo cibaadada ilaahay lagu kulmaayo inuu habeenka yahay iyo leelatul hukumku inuu yahay habeenka leelatul qadarka badan aan dadka xoga waxa ku dhacay maxaan ku dhahdaa buuq marka arinta in loo kala cadeeyay rabaan leelatu nisfu shacbaan maxaa ku soo aroray leelatul qadarka oo 10ka dambe ramadaan galana maxaa ku soo aroray shacbaan iyo ramadaan waa laba bilood isku xiga su'aashaasi kooban hadaan uga jawaabo alxamdulillah wa kafa wa salatu wa salam ala ibadilladina astafa wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن مركا لقاه الله أيها بينك نصف شعبان فضل بولي هبينك ليلة القدر من فضل بولي لبداها بين فضل جود اسمه ما دحشره اسمه مد معها اسمه ما ندقمان هدان هبينك نصف شعبان كه الرئي أحاديث تقصوا عرورتي جبي أهم به هبينك نصف شعبان إن أمال سلال لتكدو أما الزكاة لبحيو أما هبينك لسوجيدو أما الله صومو أو عبادات خاصة أو هبينك خسية للي مادة حدثة كسو عرورتي لامانتود أما هو ضعيف أما هو موضوع أو وح لدلي قارنا صحيح لغير قارسيين قارنا حديثك أي حسن قارسيين حديثك نصف شعبان قرى اللي هو عمل فلك راوح وشيقيا إن إلهي سبحانه وتعالى هبينك أي شعبان كلا برتهاي، هبينك شعبان كلا برتهاي، وهذه صدّن تهينا، كلا برك يدو حدا عياشني يتبانك، هذه سجال يلا باتن تهينا، أما عفري يتبانك ونقول يا ماشني يتبانك، إلهي صدّ دونه وكل جيا، سنة نافري يتبانك وجليا، سنة نشني يتبانك وجليا، نصف جيد، مركينا عفري يتبانك يشني يتبانك بدّ ده شيء نقول إسا، سيادو وافق له، اللي بيشو رسولك ويحوري، وحيكون ما تاع أما سجال يلا باتن أما صدّن. qaysa hadii ay sagaal laatan ku dhamaatana 14ka bisha shacbaan iyo 15ka shacbaanba waa in aad yaanihi aad marti aad dadasha oo aad yaani marti ilaahi subhana wa taala sorry waxaan ka go'ay walaalaha banaatul muhsinaat aan ku noqdo raaliga hada hablaha banaatul muhsinaat baan ka go'ay waan ku laabanaya raaliga hada الله أكبر. By the pound sign.
قال لي هذا ولا لها. If you are the moderator, please press 1. Otherwise, please hold to be placed. Please enter the moderator. There are currently 824 other participants in the conference. Please press 1 to mute or you are now unmuted. Ah, ما شاء الله وان كا غاي غبدها بنات المحسنات وانا ku soo laabtay ilaahay idin barakeeyo. En waxaan marayni su'aasheeni aan kala saarayni. Si fiican. سيف يا عم اسف يا عم انكو مقلا سيف يا عم ما لو مقلين وها مو كاي ادكاغي بركه بليز بريس 1 يو ار ناو ميوتد واي انت وي بيس كول ان غوبليان ما حسبينا مركه واي هدا ما مقشان هدا كور لي بليز بريس هدا سي مقشا يو ار ناو ان ميوتد سي مقشا اني هدا سي مقشا سي مقشا هدا واي رالي هذا حدا اي موقتي وا وقتي ما انت جمعة قلن كده دنبه وا وقتي قددكو اي هوليديق قلانو انترنت كوردن بينا لو ذاقي انا وضعيفة رالي كا هذا بين الله المولى ان سواشي كسو عريو امي يا ربي سواشي ان كسو عريو سواشي كساب سنايت سي لو كلا سوعة هبينك ليلة نصف شعبان يا هبينك ليلة القدر كسي لو كلا سوعة هبينك نصف شعبان أحاديثة كسو أرورتي إن أمال الصومو أما زكا لبحيو أما سلالة تكدو وأوضا ضعيف وحصو أروري وقرأ هبينك الليلة تنسو الشعبان فدلي قيدة هل حديث باصو أروري ما شاء الله بقى أوريكور قريه هبينك نسو الشعبان حديث باصو أروري رسولك يلي صلى الله عليه وسلم مركا لقاعدو نسو الشعبان وشان يطبنك بشا شعبان أما أفر يطبنك يشان يطبنك بوي قشا شعبان سيالي لباتنوي نقون كرتا صدنا وين نقول كرتاه مركا هبينك النسو شعبان رسول كوحو صلى الله عليه وسلم إلى هاي وحو دال عدا خلق جيسا أو دنبو دال عدا جيبي هامبا قال إيه إسلام چين إيه إنسي إلى هاي ودال عدا هبينك مركو دال عدا قلوبتو دا أيو فيريا مركو قلوبتو دا فيريو إلى هاي خلق جيسا أو دنبو ودنبو دافا لابا قولم موياني وحي لابا دا قولو قلي إلى هاي ومدنبو دافا لابا دا قولو وعيو قولو وقال دا oo rasuulku wuxuu u qof kasto mushriga oo gaal ah gaalnimadiisu ama ha caabudo ciise ama uzeyr ha caabudo ama sanam ha caabudo ama hawadiisa ha caabudo ama mulxid ha noqdo qof aan ilaahay iyo rasuushiisa aaminsanayn oo ilaahay ilaahnimo uga dambayn cibaadadii lagu waajibeena aan la iman rasuusha dariiqoodina aan u raacin nabi maxamed dariiqiisa ugu dambeeyay rasuulka u dambeeyay ahna aan raacin qofka gaal baa loo yaqaanay ama waa mushriga qofka maxaan ku dhahdaa mushriga ah ee nool nisfu shacbaan soo gaaray ilaahay uma dambi dhaafo ilaahay baa quraanka wuxuu yiri inallaah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ilaahay qof mushriga uma dambi dhaafo laakiin mushriknimo wixii ka sokeeya qofku haba dambabe wa martay wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha iddu doon ilaahay marka uu dambi dhaafo qofka dan mushrig ahayn isagoo dambabay kaasi waa qodob qodobka labaad dadkan ilaahay u dambi dhaafin habeenka nisfu shacbaan dadka dhan oo dhan waa loo dambi dhaafayaa waxa weeye waa mushaahin mushaahinka maxaa la yiraahdaa waa dadka uurka xun leh ama qalbiga xun leh dadka aan cafiin in la cafiyana jeclayn dadka ay qaraabada yihiin ama muslimiinta isku yihiin ama jaarka yihiin ama xigtada yihiin ama saaxiibada yihiin wuxuun isugu yimaadeen dadka qalbiga wuxuu haya aan dadka cafiin mushaahinkaas baa la yiraahdaa marka dadku haday qalbiga wax isugu hayaan habeenka ilaahay uma dambi dhaafo marka nisfu shacbaan ahadiisa ku soo aroortay oo dhan waxa weeye qof kasta ilaahay uu dambi dhaafaya hadii qofku martay aanu ahayn gal kow qof kasta ilaahay uu dambi dhaafaya hadaan qofkaasi ahayn qof qalbiga iyo caloosha bugto oo cadawnimo iyo colaad dadka muslimiinta ugu maqan ama qofku fardi ha noqdo oo ugu maqan yahay colaad iyo dhibka ama mujtamaac muslimiinta ha noqdo لذلك مركب محاينا لقدبون هبينك نسف الشعبان سي إلهي رحمة ديسة يأي اقمده وقلبي قلبي قلن ايه يأي ودالع عنا ايو ايو محانكو ده عدسي إلهي سبحانه وتعالى ايو الدنبدافك إلهي وإن السيي إنه هبينك سبحانه وتعالى الدنبداف ويديس انه قفكو سيو قفا إديستو هبينك قلبي قيسة مسلمين تا ايو الدونكو أردن وينان وحقد يحمان يحسد يحقد
aan banaanayn waa inaan qofka u hayn macnaha xiqdi banaan baa jira xaq ah oo tusaale ahaan haddii dad muslimiina dad gaalay gumaadayaan dadka maanta myanmar mushrikiinta ay maaratay buddhismka ee dadka muslimiinta dhulkoodii u diiday ee diintoodii u diiday ee noloshoodii u diiday kaasoo kale inaad ilaahay dartii ula colowdaa diintay ka mid tahay oo ilaahay baa maaratay innamaa waliyukum allahu warasuluhu aladiina aamanuu ilaahay walaayadiisa iyo rasuulka walaayadiisa iyo muuminiinta walaayadeedu waxay ku amraysaa cid kastoo ilaahay neceb oo rusushiisa neceb oo muuminiinta iyo muslimiinta neceb inaad neceb tahay oo waa diintaasi ama wixii aan diin ahayn ee maaratay colaad sokeeye oo xiqdi iyo xumaan iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo qabiil iyo masiibo iyo qoysnimo iyo qoqob wixii ku saabsan muslimiintu waa inay qulubtooda ka safeeyaan si nisfu shacbaan kasta sanad kasta ilaahay ugu dambi dhaafo nisfu shacbaan marka inta kusoo aroortay waa intaa laakiin in habeenkaa la tukado iyo in la soomo iyo in la salaado in cibaado badan qofku uu la yimaadaa rasuulka kama aroorin wixii axaadiis arrintaas tilmaamayaana wada daciif laakiin habeenkaa qalbi fiican qalbi fiican oo iimaan ka buuxo ilaahay inuu kugu ogaado kugu daalacdo baa 12 bilood ilaahay uu kugu dambi dhaafaya oo aanad mushrikiintiina ka qayb galahayn mushaaxiniintii uurka xumaydna ee albaabada ilaahay ka xidhnaayeenna aanad ka qayb galayn taasi waa nisfu shacbaan ama habeenka leylatul xukumka oo 12 bilood ee sanad walba ilaahay dadka xisaabiyo oo dadka ilaahay uu naarta ka xoreeyo qaarna naarta loo waajibiyo qadra cibaadadooda iyo ilaahay raaligelintiisa waa habeenka leylatul qadarka ee qur-aanka ilaahay soo dejiyey ee tanazzul malaa'ikatu waruux malaa'igta iyo ruuxdu ay soo degi doonto fiiha biidni rabbi min kulli amri salaaman hiya xataa madlac ilfajr ee amarka ilaahay oo dhan la kala xukmin doono adduunka oo dhammi nabadgeliya doonto fiiha yufraqu min kulli amrin xakiim ilaahay yidhi amar kastoo xakiima habeenka la xukmiyaa waa habeenka leylatul qadarka ee khayru min alf ka khayr badan maxaan ku dhahdaa 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay 1000 bilood waa 83 sano iyo bilo marka nisfu shacbaanna waa inaad fahantaan oo ilaahay qulubtu dadku daalacdaa oo ciddii qalbi wanaagsan oo aan xasad ku jirin iyo shirkitoona buu ilaahay u dambi dhaafaa habeenka leylatu maxaan ku dhahdaa qadarkuna waa habeenka leylatul xukumka oo isagu 83 sano iyo bilo ayaa habeenka haddaad ilaahay uu ku waafajiyo aad ajarkooda helaysaa labada habeenba waa laba habeen oo muhima laakiin labada habeen isuma dhigmaane habeenka leylatul qadarka ayaa leylatul xukumkiya oo weyn oo ilaahay rabadaan uu ka dhex dhigay oo habeenkii qur-aanka lasoo dejiyeya waa habeen inoo dambeeya 10 dambe rabadaan buu ku jiraa dadaalkeedana la kaalaya habeenkan dambe ee habeenka hore shacbaanna maaha leylatul xukum laakiin waa habeenuu ilaahay qulubta dadka daalacdo oo qofkii aan ama mushrig ahayn ama mushaaxin ahayn ilaahay u dambi dhaafayana labada habeenba sidaasay maaratay nusuusta rasuulka iyo axaadiista ka soo aroortay ugu cad yihiin habeenka leylatul xukumka ee dambe leylatul qadarkana qur-aankana waa ku caddahay sunnada nabigana waa ku caddahay halkaasi waa labada habeen waan kala cadeeyey wallahu aclam su-aasha labaad walaal walaalaha ka mid a beyska diinteenu waa nasteex kamida walaal walaalaha ka mid a banaatul muxsanaat ayaa waxay leedahay sheekhow waan xanuunsanayaa dawaan qaataa anaa kanser dawada kanserka ee kimiyotherabida ayay qaadataa sida maaratay umu saciid ayay soo gudbisay marka waxay leedahay ma soomi karo waa dhab oo qofku hadduu dawada kimiyotherabida la yidhaahdo ee kanserka qaato ma soomi karo waa dawo culus oo la doonayo cunto fara badan inuu qofku cuno suurtagal maaha dawadiina waxba tarmaysa haddaanu energy fara badan iyo macaan fara badan iyo unugyada kansarka la diriraayo dawadani ay caawinayso haddaan cunto badan la siinin ilaahayna qur-aanka saasoo kale bisha ramadaan wuxuu yidhi faman kaana maaratay maridan aw calaa safar fa ciddatu min ayaamin ukhar qofka ama xanuunsanaya ama safar ku jira bisha ramadaan hadday lasoo kulanto laba waa inuu maalmo kale qadeeyaa qofkaasi waa kee waa qofka xanuunkii ka bogsada dadka marka xanuunsanaya labaa loo qaybiyaa qof xanuunkiisu daa'im yahay sida qof gaboobay oo kale oo aan rajo laga qabin inuu ramadaan dambe soomo ama xanuun buu qabaa aan laga bogsanayn oo aanay suurtagalayn inuu ramadaan dambe soomo kaa qofka noocaasi isagu kafaaro ayuu bixinaya kafaaro guud buu bixinaya qof buu aafurinaya qofkaasi waa qofka xanuunkiisu daa'imka yahay ee aan rajo laga qabin inuu bogsado waxaa ka mid a dadka gaboobay ee matalan 67 jir 80 jir 90 jir ee aan soonta xijin karin ee waxoogaa boorashka la iska siiyo waxaa la mid a qof bukaan ah kanser buu qabaa kansarkiisaasi waa daa'im hadda bulufirso caloosha googo-ado gastri buu qabaayo gastrigiisaasi waa daa'im
dhaqaatiirta iyo dadkii ahlo khibradaha waxa ay hubaan hadii uu ku soomo inuu dhibanayo oo soonto ay halis gelinayso ee xanuunkaasina laga marajo qabo inuu bogsado qofkaas oo kalena mar walba isagu soomi maaye wuxuu bixinaya qof buu afurinaya si daaima ama qofka gabadha kimitarabeeda qaadanaysa iyo qof kasta oo xanuunsanaya xanuunkiisina uu tambareeri yahay ku meel gaar yahay oo dawo qaata oo laga rajaynayo inuu bogsado qofkaasi waxba kafaaro bixin maayo ee marka uu bogsado rabadaanteeda intaanay soo gaadhin buu qallaynaya ayuu qallaynaya haddii rabadaanteeda weli xanuunku ku gaadho iyadoo weli rajo laga qabo inuu bogsado culimada qaar waxay leeyihiin maadaama rabadaan ilaa rabadaan ay ka gaadhay haddii aanu wax cudurdaara lahayn oo isagoo qallayn kari lahaa oo awoodu lahaa inuu soomo hadday ku gaadho waa la ganaaxayaayo rabadaanta dhaaftay horta ta joogta ee soo socota ayuu soomaya taa aanu qallii ka gaadhsiinna waxa weeyaan markuu taa soomo kadib buu qallaynaya laakiin maadaama isaga aanu wax cudurdaara haysan oo caajisnimadiisa ay rabadaantii kale kasoo gaadhay isagoo caafimaad qabo qallayn kari lahaa waxaa laga rabaa waa la ganaaxayaayo in uu maxaan ku dhahdaa kafaaro bixiyo kafaaro guud oo qof aafuriyo ama qofku isagoo bishii ay bishan xanuun kaga tagtay isla bishii kalena haddii weli mashaqadii ay kaga tagtay haysato matalan weli xanuunkii kimeterbadi buu qaataa ama wuu maaragtay ilmuu noojinayo haddana ilmo kale uuraysatay ama maxaan ku dhahay uur kale yeelatay oo cudurdaar kale ayaa haddana ay yeelatay oo soontana cudurdaar bay kaga tagtay soonta kalena cudurdaar bay weli qofkii haystaa ama uur ah ama nuujin ah ama qofkii weli xanuunsanaya waxba lagama rabee maxaan ku dhahdaa hadday laba soon ku gaadhay haddii saddex koon ku gaadhaba wuu qadaynayaa un mar haddii xanuunka ayaa aanu daa'im ahayn xanuunka daa'imka waxaa la yidhahdaa hadduu qofku toban rabadaan iyo dhowr iyo toban rabadaan iyo ay isku gaadhoonay suurtagal ahayn inuu qaldeeyo ayaa da maratay laakiin haddii rabadaan iyo laba aad xanuunsanayso labadaba waa la qallayn karaa qofku markuu qof dilo ama oo khadda u dilo ama uu xaaskiisa bi rabadaan u tago ama uu gabadhiisa dihaaru yidhahdo dhabarkii hooyada baad ga tahay waxaasoo dhan kafaara guud buu bixiyaa kafaara guudkiisu waa maxay waa inuu laba bilood oo mutataabica sooma lidaalika xanuunku marka lagu hebel xanuun buu qabaa ama gabadh marwalba way uraysataa ama mar walba way maxaan ku dhahdaa walacdaa oo weligeedba kafaaraha bixiso laba bilood iyo saddex bilood toona oo ka tegey laguma qiimeeyo laanna mararka qaarkood baaba laba bilood qofka lagu waajibiyaa oo mutataabica inuu soomo sidaa daraaddeed qofka xanuunka daa'imkaa qabaa waa qof uu dhakhaatiirtii iyo dadkii ahlo khibradaha isku waafaqeen inaanu qofkani dib u soomi karin ilaahay wuu keeni karaa caafimaad laga hadli maayo qof ilaahay janis siiyo laakiin dhakhaatiirta iyo dadka ahlo khibradda hadday isku raacaan xanuunkan hayaa inaanu xanuun uu ka bogsan karo ahayn ama gabowgani uu yahay gabow aanu maratay dib maratay u soomi karin markaas weeye marka uu kafaarada joogtada iska bixinaayo ama inta kale wuxuunbaa laga rabaa inuu maxaan ku dhahdaa inuu qaleeyo marka gabadhan hadda kimiterabiyada haysato oo kale maadaama kimiterabiyadu ay waqti leedahay kansarkuna matalan uu yahay levelkii koowaad ama levelkii labaadee laga rajo qabay in laga bogsado waxa weeyaan markaad bogsato unbaad qalaynaysaa ila qof dhalinyaraa baa tahay oo weli xoog leh rajana laga qabay inay bogsato markaad bogsato unbaad qalaynaysaa wallaahu aclam labadaa su-aalood haddaan ka tago su-aalaha kale waxaa noo yaalay su-aalo badan wiigii dhaweyto oo ay maaragtay ugu badnaayeen xagga dharxidhashada ayaynu ku jiray su-aalihii qof baa wuxuu leeyahay ma banaanta sheekhow dhallinyaradayada guryahayaga joogta waxay hadda damcaan inay ku tukadaan maryo khafiifa tusaale ahaan oo kale dharyo malyaroo plastic laga sameeyey oo maaratay mararka qaarkood ka samaysan maaratay rabad oo kale ama blaster oo kale oo ku dhegan aada ugu dhegan hadda dhallinyaradu aada bay isugu dhejiyaan nacuudu billaah maxaa la yidhaha maaratay tusaale ahaan maryaha lagu dabaasho kale waxaa jira maryo ay wiilasha iyo gabdhuba ku dabaashaan oo jirkooda ku dhegan oo plastic ah maryahaasoo kale sheekhow ma lagu tukan karaa haddii ay cawradoo dhan asturayaan oo qeyb jirkii ka mid a aanay muujinaynin laakiin jirkii ay ku dhegan yihiin alxamdulilahi wakafaa sala allahuma calaa maxamedi wacala ali maxamed su-aashaa jawaabteed waxa weeye ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin cawradoodu ragga iyo dumarku isku cawro maaha wiilashu saraawiil ku dhigan oo noocaa balastiga oo aan jirkooda waxba ka muuqan jirkoodaanay waxba ka muuqan way ku tukan karaan way ku tukan karaan xataa iyadoo surwaalkan ku dhegan ama ee balastiga ahay uu muujinayo nigiskii ka hooseeyey
ilaa markuu jirka wixii aad ugu dhago hata nigiskii iyo maxan ku dhadaa ayaa dusha calaamadiisa ka muuqanaysa midab hanba uu muuqane ama gabdhaha iyagu marada ay ku tukanaysa mar walba waynaan noqon mar ku giigsan waynaan noqon oo awradeedii haday tahay naasiheedii ama jirkeedii ama xageeda dambe ama bawdiyeedii ama lugaheedii maryo muujinaya marta waynaan noqon waa in maryuhu ay yihiin maryo maxaan ku dhaa ka faadfaadsan oo aan oogadeeda ama awradeeda muujinaynin laana awrada dumarku way ka badan tahay awrada ragga isku awro maaha ragga iyo dumarku si salaadooda looga aqbalo waxaana shardi ah inay ragga iyo dumarkaba in ay jirka oo dhan maradaasi inay maxaan ku dhadaa maaragtay hadday doonto balastig ba ha noqoto inay gebi ahaanba qarinayso gabdhaha jirkeeda waa inay ka go-an tahay laakiin ragga hadday ku dhegan tahay laakiin aan cawradoodii loo jeedin waxaweyaan maaratay wax dhibaatii kuma sugna ragga asalkoodaba cawradoodu waa lowyada iyo xundhurta inta u dhaxaysa lidaalika qaarka sare hadduu wax yar huwado maxaan ku dhaa ama tuwaal yar madaxa maaratay uu saarto ama cumaamad yar laa ba'sa bihi xataa shaadhla-aan ragg way ku tukan karaan waayo cawradoodu sida dumarka uma adka xundhurta ilaa lowyada maaratay ayaa sida raajixa jumhuurul culamaa ay ragga cawradoodu ku kooban tahay laakiin caada ahaan meesha uu ku tukanayo qof qaawanadoo tukanaya maaratay dadku ceeb bay u arkaan maanta caadadana waa inuu ilaaliyaa si dadku aanay ugu inkirin oo diinta islaamka aanu qofkani ceeb ugu soo jiidin waxaa jira qaacidadan la yihahdo alcaadatu lmuxakama marka curfiga inta badan iyo dadkaad la nooshahay lama khilaafo tusaale ahaan imika markaad madhabka maalikiyada dhulka laga haysta tagto sida west africa iyo waqooyiga africa iyo nin surwaal gaaban baad arkaysa isagoo salaadii tukinaya laana imaamu maalik wuxuu ku tegey xataa lowyada dushoodu inaanay cawro ahayn ragga lidaalika cawrada waxay u qeybiyaan maalikiyadu cawro muqalada cawro adag oo ah meesha maxaan ku dhaa laga kaajo ama laga saxaroodo iyo intaa ku beegan oo maxaan ku dhaa sawateynka loo yaqaano iyo cawro mukhafafa marka waxay leeyihiin cawrada muqaladka ay waxa weeyaan bawdiyaha wixii ka sarreeya oo maaratay cawradii weyneyd ah lidaalika iyagu dhib uma arkaan nin surwaal gaabani inuu dadka tukiyo marka adoo madhabka imaamu maalik aaminsan inuu sax yahay haddaad soomaaliya timaado adoo surwaal gaaban aad tiraa dadkii baan tukinayaayo imaamu maalik wuxuu deliishaday baan deliishanaya bulshadii baa iska hor imanaysaa lidaalika madhabka ay bulshadaasi haysato waa inaad la haysataa oo aanad yacnihii abuurin mir walba aanad noqon qof khilaaf ka samaysan ama dhib ka samaysan ee diinta curfigeeda iyo dadku siday u yaqaanaan waa inaad u raacdaa oo wanaagga aada amraysa waa inuu wanaagga dadku caam ahaan ay aqbalsan yihiin uu yahay xumaantaad reebaysaana waa inay yihiin xumaan guud ahaan dadku ay wada aqbalsan yihiin su-aasha kale wuxuu leeyahay sheekhow waa maxay xukunka dadka xidha maryo shafaaf ah shafaafadeedu waxa weyan maaratay transparent maryo yacnii indhuhu ka dusayaan isla markaana dayiq ah oo qofka maaratay ku dhegan tusaale ahaan hadda dumarka oo kale maryahan marka lagu leeyay waa shafaaf duruucda ay dumarka qaarkood xidhaan had iyo jeer aroosyada ay ku tagaan ee gabadhii markay jirkeedii xidhato looga jeedo caloosheedii iyo keensheligii iyo looga jeedo marada noocaasoo kale ah rag iyo dumarba ee acdaadii xubnihii jirkeedu ama caloosheedii ama gacmaheedii muuqanayaan sheekhow ma lagu tukan karaa alxamdulilahi wakafaa wasala allahuma calaa maxamed wala maxamed maya laguma tukan karo ma banaana maradaas indhuhu ka dusayaan ee gabadhii keensheligay xidhnayd ama rajabeertada xidhnayd ama caloosheedii ama kastuumadeedii ama googaradeedii looga jeedo in marada ay ku tukataa ma banaana leanna waa qaawani ninkeeda oo qudha ku arki kara marada ninkeeda oo qudha xataa dumar uguma tegi karto waxaan caadaysanay gabdhuhu markay aroosyada leeyihiin gabar waliba timaha iyo lugaha iyo intay gurigeeda ku joogto dumarku way iska arki karaan laakiin qof dumari intay set soo xidhato setkii ay duruuc wiili ku jiraan oo caloosheedii iyo jirkeedii oo dhan ay dumar daawanayaan laa yajuus ma banaana wallah ma banaana laanna calooshaadu waxay cawro ka tahay rag iyo dumarba bale maanta dumarkii qaar baaba xumaaday waa ogtihiinu dumarka lesbiyanka ah maaratay dumarka quruxda badan waxaabay meelaha ay qaaqaawan yihiin bay ugu tagaanba markaasa intay sida ragga uga meedhaan bay hadhow maxaan ku dhahdaa telefoon usoo diraysa ama ay meel ku fadhiisanaysa ay odhanaysaa kaalay ila seexa iyadoo dumara maaratay naag dumar dunaysa in la seexato nacuudu billah maanta fasaadka iyo ibliisnimadu xadkay jebisay
لذلك شريعة مر والبواقع أي لا شقيسة مركا هذا إفسادك دمرك إنه يشركوا ذا أستران وابكب مرتي وابا مرتي إفسادك ما دام وكبدين يهي ضرورة الله بهي دمرك مسلمين تي إنه يشركوا ذا كقرصان دمرك فس هذا يقال هذا يمسيب هذا كلامان طيب محن كردا وقصي مهم سنتي وقصي مهم سنتي لذلك وحنا النهاي قبلها روسيا هذا هي حفلة ذا مرتي مسيب بدن بعد على dadku wada waxay wataan smartphone bay wataan meeqar heer baa lagu dumiyay meeqar heer baa lagu dumiyay ah waxaan ognahay niman culimaa oo gabdh guursaday jooga Soomaaliya oo gabdhihii intay xaflada dhigteen maxaan ku dhahay xafladii qaar ka qayb galay ama dumar ah ama rag ku sheego oo markii hore leeyahay kamarada naga qaad dumarku aqligooda waan la yaabay ragii qaarna way ogoliyeen waxay leedahay waa wariyo oo isagu u imaartay way duuban kara kuwi kalena way ka carareysaan naxuud billaah rag nin waan nin وكذلك السمارت فون كان هوست لغو هذا سيتو وحويان دمر كيبا لغو طوبايا دلنا هدو فيسبوك على صور دقايا دابا دا عيب بعد عيسا خيار ردن باليسين كوكالا مارتي كوكالا كحايا وقارنا كوكالا تغان قارنا إلهي محانكو رادا أي سيكتين أو محانكو رادا دي قوف كيونو عقلي اللي يهيبا لدوني يايو هدي رير كيسيسا وميل حنجوغا حتى على الطوبو ila wa khurzaban in kinaanu degdegine inu maartay reerkiisina u naseexeyo ayuu baahin lidalka waxaan leenahay su'aashan labaad een mariyaha qaawanida ah gabdhuhu ay ku tukan khaasatan duruucda xafladaha lagu tago ee indhuhu ay ka dusayaan raguna waa lamid een markii dumarka la joogaana ma banana in gabadhii caloosheedii iyo jirkeedii iyadoo ay qaawanta indhi ay ka dusayaan inay rag iyo maartay iyo dumar midna inay tusto lama ogola maanta dadku smartphone iyo la iswada duubayna qofku diintiisa inuu meel baas digo ama meel baas xun dhigo wax weyn wax banaann maaha su'aasha kale qof wiil baa wuxuu leeyahay aan waxan xidha maryaha kalarada kala duwan laakiin hooyaday waxay naab tahay inaan xidho dharka greenka ama cagaarka ah aan anna dharka cagaarka waa jecel marka maxaan sameeyaa aan dharka cagaarka ay hooyadii leedahay xiran miyaan ka taga alxamdulillah wa kafa sallallahu ala muhammad wa ala al muhammad dharka ama cagaar noqdaan ama madow ama cadaan nooc kasta xiran karta aan hooyana baarinimadeedu waa waajib maryahaasina waa mariyay ilahay ku baneeyay qul man harrama sinata allahi allati akhraja li ibadi wa dhiyabati min arrizq yaani ya harimi kara ilahay wuxuu xalaaleeyay ahad harimi kara ma jiro marka hooyada u dhimri hadaad iyada dirtay dharka cagaar ha wa tagto dhariyo kale iyadoo adigoo baarinimadeeda ku doonaya aaminsana inay maryahaasi xalaal ku yihiin hooyanaanay xaraantimay karin wax dhibaato kuma sugnaa aan hadii adoo maryaha cagaarka xidhan hooyada u baarinimo sameysana oo waa xaqaagii iyana wax dhibaato kuma sugnaa maryaha si guud ragga looma ogola maryahay dumar ku xidhan rasuulku xidhan sallallahu alayhi wasallam la anallahu mutashabbihina maxaan ku dhahdaa maartay bin nisaa min arrijal ilahay wuxuu nacdal korka kaga tuuray oo ilaahay naxariis ka fogaayay ragga xidha dumarka dharkooda oo dumarka isku shabaha la'ana allah al-mutashabbihina bin-nisaa min ar-rijal wal-mutashabbihat bir-rijal min an-nisaa waxa kaloo ilaahay la'anad guudka kaga dhuftay dumarka kulli bista dharka ragga oo rag iska dhiga iyagoo dumar ah lidalika ilaahay ragga iyo dumarka mariya uu kala soocay laakiin gaaladu maanta waa ogtihiino gaaladu maanta waxay leeyihiin nin waxay leeyihiin naag waxay leeyihiin wax la raba bisexual nin oo naag bay leeyihiin waxay leeyihiin transgender qofkii baa la qalayaaba gabadhiisa in nin gabadh u ahayd baa hormoono lagu daraya codki ragga loo yeelaya timi ragga laga soo saaraya hilibkii dumarka laga yareynaya hormoono maxaan ku dhahdaa jirkeedii dumarnimo la dagaalama oo muruqyadii ragga u yeelo kale ayaa lagu duraya haddaba loo qaliin baa lagu sameynaya laakiin hadda akhri la hadan dhaqaatiirta gabadh dhaqtarada oo mareekana oo ragga professorada adduunka maartay aqoonta ugu cawaansan baa waxay tiri shaydaanka cadaawadiisa waa gabadh gaalada waxay tiri ugu yaraan 7000 oo jiinku waxa weeyaan waa waxa ka masuula inaad qof dumar noqoto hormoonadaada genetically DNA-daadu waxay xambaarsan tahay intaas oo milyan oo jiin oo masuul ka ah sidaad u eegtahay inaad nin tahay inaad gabadh tahay waxay tiri inaad gabadh noqoto ama nin noqoto ilaa 7000 oo jiin ayaa masuul ka ah marka jiiniska hadii qaar la dagaalamo oo la bedelo
oo dheecaankay soo saari jireen dheecaan kale oo kullida lagu duro oo gabadhii testosterone badan oo kii ragga lagu duro imise jiin oo kale ayaa weli naagnimadeedii mas-uul ka ah oo wixii xubinteeda taranka sameynayay iyo kuwii raximka joogay iyo kuwii ilmagaleenka joogay iyo kuwii ugxansidaha joogay iyo kuwii codkeeda joogay iyo kuwii timaheeda soo saari jiray iyo kuwii maxaan ku dhahdaa gabadha quruxda badan ka dhigi jiray waxaasoo jiinisa waxay tiri bini'aadamka lama diriri karo marka waxay tiri in la yidhaha transgender baa la sameynayo inta halkan xubintii cawrada ee maxaan ku dhahaa laga kaaji jiray la qalqalo wax lagu sameeyaa it doesn't make sense bay tiri ha 1% bal maxaan ku dhahdaa qofka ma bedeli karto ilaahay sancadiisa yaa bedeli kara ilaahay subxaana watacaala inaad dumar noqoto intaasoo milyan oo jiin baa mas-uul ka ah yaa intaasoo milyan oo jiin bedeli kara haddii mid iyo laba la bedelo oo hormoonadii ragga testosteron lagu duro waxoogaa timihii ragga lagaa soo saaro waxoogaa codkii ay isbedbedelaan miyuu soo baxaya alaabtii waxa la yidhi aan idinka qosliya dumar baa waxa la yidhi way shireen markaasa waxa dhahna horta rubut maxay dumar ragga ka duwani dee waxna xubintan taranka inuu ka kaadino oo mayn iska jarro bay tiri mid baa tiri oo mayn iskaba jarro saynu rag u noqono mid caqli badan baa waxay tiri nadee baalku inuu xushan yihi gabadha dhakhtaradii waxay leedahay waar dumarka dumarnimadoodu way xushan tahay ee xubintan maxaan ku dhahaa laga cawrada oo la farfarsameeya nin ka dhigi mayso ninkiina intuu iska jaro xubintiisii uu ka kaaji jiray in meeshii la qalqalo wax lagu sameeyo waxoogaa hormoono laga bedelaa ninnimadiisii la diriri kari mayso leanna 7,000 oo jiin oo mid walba dheecaan gaara soo saaro ninka xushan oo ninnimadiisa iyo go'aankiisa iyo dhiiranaantiisa iyo murqyadiisa iyo dadnimadiisa iyo codkiisa iyo calafkiisa iyo timihiisa iyo siduu uro xataa urtiisa ninka ka soo baxdaa iyo dumarka isku urmaa hormoonaha ka mas-uula sidee baa loo bedeli karaa yaa bedeli karaa lidaalika waxaan leenahay oo su-aashani ay ku timi ninka walaalkaa hele maryahaas wuu xidhan karaa laakiin maxaan la ogolayn in ninku uu naag iska dhigo ama naagtu ay nin iska dhigto maanta yani sharka adduunka socda waa arkaysaano waxa aan aada ula naxay maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan soo galay mcdonald maxaan ku dhaha ayaan soo galay mcdonald baan soo galay ee ku yaalla west london walciyaadu billah laba dhalinyaraa baan ugu soo galo soomaaliya waa gabar iyo wiil calankii dadka lesbiyanka iyo geygaa bay xidhan yihin walciyaadu billah oo rainbow oo calan rainbow maratay bahashan loo daruurta bahashan loo yaqaano jeegaanta roobka jeegaanta roobka oo kale ayay leeyihin oo green iyo casaan iyo blue iyo waa caruur yaryaroo labadii maratay marka sheekadoodii maratay u dhuuxay xataa maaha caruur waxaan isiri qurbaa ku dhalatay waa dad iyagoo waaweyn dalka yimi oo af soomaaliya ku sheekaysanayaan maratay wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiican ima arkayan marka xagga dambaan taaganahay laakiin siday u eg yihiin iyo macsidii iyo foolxumadii iyo masiibadii iyo waxaanay xidhan yihiin iyo siday maratay iska dhigeen nacuudu billaah gabartii wiilku way ka muuqataa nacuudu billaah laakiin stiil iimaan baa ku jirayo markay cabaar sheekaysteen bay mid xagga dambe eegay wiil iyo gabar bay arkeen maratay wadaad yaroo gaaban oo maratay dhar cadoo maratay xaggii dambe taagan markii meeshu ay ka dhaqaaqeen waxaa kale macnaha yacni dhaqan bay qaateen khaldan laakiin stiil in maxaan ku dhahaa siday u eeg yihiin qof iyaga ehelkoodiiyahoo waalidkoodiiyahoo culimmadoodiiyahoo dadkoodiiyahoo waxa laga yaabaa inaanay raalli ka ahayn ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu xumaantaas iyo shaydaannimadaas iyo sharkaas inaga wada badbaadiyo ubadkeenna ka badbaadiyo oo iyaguna ay ka soo noqdaanoo ay jaahiliyada markay soo arkaan maalin maalmaha ka mid a ay noqdaan kuwa islaamka ugu qiimaha badan leh ee ugu macaan ee ugu qiimaha badan leh maxaa yeelay qofka maxaan ku dhahdaa waxyaabaha layaabka leh waxaa ka mid a qofka jaahiliyada soo arkaa markuu hadhow islaamka yacnihii maaratay macaankiisa waa dadka maxaan ku dhahdaa maaratay ugu fiican bay noqdaan ugu fiican bay noqdaan lidaalika maadaama dhalinyar haddaan soomaalida nahay adduunka oo dhan aan gaaray oo meel walba aan tagnay waxa weeyaan dhibkaana gaaray iyo qaxaana gaaray iyo waxyaabaha maxaan ku dhahdaa inagu dhacay maanta waxa weeyaan waa wax aad iyo aada u fara badan yaan la colaadinin yaan la colaadin bulshada soomaaliyeed bulshada soomaaliyeed ee meel walba tagtay yaan la colaadin yaan la colaadin caruurta maxaan u diidayaa oo arrintaa aan idinku waaninaya waxaa la yidhi kitaab gurigiisi loo diiday ilaahay baa qoyaan baday ilaahay baa qoyaan baday waxaan arkay culimo badan oo maxaan ku dhahaa maadaama dadkeenni qaxeenu meel walba maaratay aadeen waxyaabaha ay ku arkayaan dhalinyarada iyo macaasida aada maaratay u colaytamaya yaan la colaytamin soomaalidu waa jabtay
dhul gaalay inuu martay galay wax walba martay weynu martay weynu ugu soo baxayaan lidalika qofka maanta daaciga ah qofka daaciga ah waa dhaqtar waa dhaqtar adduunka ma jiro dhaqtar marka xanuun loo keeno ka yeexixsooda oraahdo anigu martay kasir ka daween maayo ma jiro qofkaasi ma jiro lidalika qofka daaciga ah ilaahay subhana wa ta'ala maanta diintiisa mas'uul ka ahay maxaa laga rabaa waxa laga rabaa inuu yahay dhaqtar waxba hal la yaabin waxa la yaabtaa ma jiro ilaahay bay dadku leeyihin subxaana wa tacaala dhaqtar maanta maxay isticmaalaan waxay isticmaalaan marya cadcad maxaad malinaysaa marya cadcad in loo isticmaalo maxay dhakhaatiirtu isticmaalaan baad malinaysaa maxaa dhakhaatiirtu maxaa maryaha cadcad ay isticmaalaan maxay u isticmaalaan isbitaaladu yacni waxay ka mid tahay mucjisada diinteenna ayay ka mid tahay diinteennu meelba mucjisa kaaga hor imanaysaa laanna rasuulka sala allahu aleyh wasalam in maryaha cadcad dadku ay laasimaan waxay keensanaysaa in ay yihiin kuwa ugu caafimaadka badan leh laanna maryaha cadcadi uskaga ma qarsadaan waa ogtiin uskaga maryaha cadcadi ma qarsadaan lidaalika ninka dhakhtarka ahay inuu maro cad xidho ilay dad buu daweynayaa xanuunsanaya marka qofkii xanuunsanayay si aad u daweyso adu waa inaad nadiif tahay lidaalika waad arkay neersinta iyo dhakhaatiirta iyo weelka maxaan ku dhahdaa caafimaadka iyo dhakhaatiirta waxay isticmaalan o dhan waxaa laga dhigaa wax nadiifa oo cad baa laga dhigaa rasuulkuna muxuu ina leeyihi waar maryaha caddaankaa xidha oo maryaha caddaankaa mowdkiina ku kanfa oo dee qofku markuu geeriyoodo waa in la dhaqaa ama saddex jeer ama shan jeer ama toddoba jeer xataa meydkii qofka meydkii qaaday waa inuu hadhow qubaystaa waa inuu weysaystaa lama ogola yacnii public healthka ku jira meydka dadka la macaamilaya inay hadhow iyagii qubaystaan oo faraha golof iyo xidhaan shareecadu inta ayna amartay you cannot imagine laanna sharcigu wuxuu doonayaa nafteenna inuu badbaadiyo lidaalika marka lagu leeyahay uu rasuulku yidhi sal alla salam albithuu min thiyaabikum albayaad waar maryihiina kuwa cadcad laazima maxaa yeelay waa maryihiina kuwa ugu khayrka badan leh guryaha hooyooyinku iyo maxaan ku dhahdaa daahiyada maryaha in caddaan laga dhigto oo tuwaalada maaratay nadaafadda caddaan laga dhigto oo hoteeladu ay caddaan ka dhigaan oo ilay uskagiibay markiiba muujinayaan oo markiiba in la dhaqaabaa loo baahanaya oo bakteriyadii iyo viruskii iyo microorganismkii baa lagula diriraya oo bulshadii bulsho dhan oo nadiifa bay noqonaysaa shareecada islaamka ay noo sheegtay faa'idada kale leedahay waxa weeyaan meelaha kulul oo dhan soddon celsius ay cadceedu gaadhay iyo wixii ka badan shan iyo soddon afartan celsius maxaan ku dhahdaa konton sida jaziirat lcarab iyo meelaha kulul oo dhan ama waqtiga samarka dadku inay marya cad xidhaan maxaa yeelay cadceeda falaadhaha cadceedee kugu dhacaya maryaha cadi reflection bay ku sameeyaan oo dib bay u celiyaan lidaalika skiinkaagii iyo jirkaagii dhaawici maysaa cadceedu intii vitamin d aad uga baahnayd cadceeda waad nuugaysaa wixii kalena jirka wuu iska celinaya miyaa kaa celinaya maryaha cadcad fysiska iyo cilmiga sayniska oo shareecada rasuulku ay inooga horreysay waxay leedahay the black color absorb the heat midabka madoobi wuxuu soo nuugaa cadceeda meel cadceedu ay aada u kulushahay haddii gabadhii xijaab madow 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 mar walba ay xidhato dhibaato badan baa maaratay ay la kulmaysa lidaalika gabdhahu meelaha kulul jooga inay xijaabka mar walba mid madow xidhaan ee weliba lugeynaya qasab maa xijaab xukunkii madowga leh oo aan yacnihi quruxdiisu aada u badnayno aan thiyaab shuhro ahayno aan ragga soo jiidanayno maaratay iftiin badan lahayno jirkaagii ku dheganayno hadduu yahay oo midab kasta leh ama cagaar ha noqdo ama kaaki ha noqdo ama caddaan ha noqdo ama maxaan ku dhahdaa maaratay grey ha noqdo yacni maaratay markay cadceedu aada u kuloshahay inaad maro dhaak ah oo aada u madow xirataa gabadha muslimadaa dhib bay u keenaysaa maaratay xijaabkii bay nacsiinaysaa meel ay afartan celsius tahay haddaad cabaayad madow iyo xijaab madow xidhato cadceedina afartan centigrade ama afartan celsius ay tahay gabadha way hurunshonaysaa way go-aysaa scientifically wax saxa ma lidaalika maryaha kale ee markaa cadceeda iftiinkeedii kaa dabaalaya waa inaad xidhataa laakiin qaar cadceeda soo jiidanaya oo jirkaagii marka ciqaab dhadhansiinaya ma haboona rasuulku markanu leeyahay albithu min thiyaabiku lbayaad war lebista maryaha cadcadna raggoo qura looma jeeda raggii dumar waa loo jeedaa waa kow fa innaha min khayri thiyaabikum maryaha cadcadiigaa ugu khayr badan raggiiyo dumarba waa kow wa kafinuu fiiha mawtaakum
وردتكين محان كل هذا جيريو دينا كو كمفا رجي دمر بوا مثلا خصيصة مركب حلا النهاي مريها مر والبا عافمات كين كجرو السلام مركان الشريعة عادي إن لا طبقاي كجرتو واختي هذا قبوجه أما عد عدو أي مودريت كتير نورمال كتاي إن مريها من مدود دمر كي حدان وافي عنده لأن الصحابيات كي رسول صلى الله عليه وسلم مركب قرآن كحجاب كلا فسرايو أد ابن عباسيو مفسرين تمر كذاكتو ان دمركو اني مارتي قاركود ايغو توكو ايغو مارتي يعني هيجل كود مدو يهاي اني مساجدد ايمن جيران صلاه الصبح يو صلاه عيد يو مركان عاد ادو كولين او مريها مدوبياني ديباتو غيسنهين وا وحويان وا وخ لغا سورري صحابدي يو مخان كودا سيردي او دمركو انت بدن اني مارتي مريها مدو خدان وخ ديباتي كوما سغنا لكن مركا عاد ادو حداف كتهي او اي ديباتو نفتيد اي مارتي سو غارسين سعد ادو marka waxba looga ma baahnaa mariyaha kale iyo kalarada kale iyo amaarta hadii cadaanta iyo midabada kaleba gabdhu way ku xijaaban karaan wax dhibaatiina haba yarate arinta kuma sugna arinta kuma sugna en qofba ugu dambeeyay weydiinaya en waxa jirta dhalinyaradu marar badan iyo dumarba ilaa weynaga adduunka isdhex galay mariyaha la tolanaayo ama la xiranaayo ready made laga soo iibsado dukaamada waaweyn brand name kale dulka qurbaha iyo dalkiiba ila adduunku maanta waa xaafad qulee waxa arkaysa iyadoo fanaanadihii iyo garamadii iyo dharkii dadku ay xidhanayeen ay ku yaalaan mararka qaar kood saliib ama sawirro cross kiile ama calamada dalal badan waxa jira calamadoodu ila dowladahan hore Yurub oo dhan calankoodu dad kristiyaan ay han jireen oo isku talaabihii waxa ku yaala saliibka aha dalal badan markii Scandinavian ko dhan markaa wuxuu leeyahay mararka qaar kood een dhar waxaan xidhanaa iyo garamo iyo funaanado ay ku yaalaan saliib baalki saliibka crosska aha saliibkan waxay ka aaminsan yihiin nimanka kristaanku in Nabii Ilaahay Ciise la salbiyay oo afarta baabaco inta musbaar laga taageey la dilay shariicada islaamkuna ma qabtaa oo waa gaalnimo shariicada islaamku waxay qabtaa markii Israahin Ciise dila in Ilaahay subhanahu wa ta'ala Ciise badbaadiyay oo uu samada geeyay oo Ciise nool yahay oo waligiiba aan la dilin oo soo noqon doono oo dajjal dili doono kadibna muslimiinta nabi maxamed diintiisa uu kamid noqon doono dadka tukin doono isagoo caadil oo muqsida oo saliibka uu maartay jabin doono oo jizyada uu dhigi doono oo dadku dhamaan muslimiin ay wada noqon doonaan markuu nabi ilaahay ciisa akhrusamanka soo dego kadib markuu isagu geeriyooday iyo mahdigayna inta dadka muslimiinta ilaahay wada oofsado in saacada qiyaamayagu adduunka gaalo ay buuxdo kadibna adduunka ilaahay halaagi doono oo qiyaamuhu dhici doono marka iyagu ciise waxay ka aaminsan yihiin inuu u dhintay oo markii la salbiyay dhigiisi dadko dhan marka ay ku xiroobayaan oo dadko dhan dhigiisa ay naarta kaga xiroobayaan oo isaga ay baryaan oo isaga caabudaan waa sababtay ciise mooyay wax kaleba aanay u hadalayn marka saliibka ciise laga keenay mariyihi iyo noloshii oo dhan ay qayb ka noqotay hadii mariyo aan soo iibsaday oo aan ogeyn inay saliib leeyihiin aan saliibkii ku arko miyaan tuura maradii ma ku tukan kara ma isticmaali kara buliyi arinta waxay tahay jawaabteedu alxamdulillah wa kafa wa sallallahu ala muhammad wa ala muhammad mara saliib leh lugu ma tukado horta aslan laakin maradi maadaama ay saliib leedahay maradaas ilaa lacag ba ka gashay inaad baabisa maaha ee midabka saliib kale ee lagu tolay ama rinjiga maartay lagu sameeyay baad ayad ka bedelaysaayo aad suulinaysa qayb kamida macnaa soo saliib umu yakeen waxaan saliib ahayn waxaad ka soo saartaa oo qayb madaxiisa kamida jirtaa qayb dunta ka furfurta hadab lurso waxa lamida waxa jira in nabiga sallallahu alayhi wasallam Aisha radiyallahu anha ayaa uu ka safray markaas Aisha maray soo iibsatay mariyaha waxa ku sawira oo maartay daahiyay nabiga uga dhigtay farda duulaya oo sida daabac ah maartay loogu sameeyay daahiyadii nabigu markuu gurigeedii soo galay siribu ayuu soo galway waxa ay aragtay Aisha oo nabiga xanaaqsan oo jigis isbedelay ya rasuulullaah bay tiri wixii macsiyan la imi ilaahay baan uga toobad keenayaa ii sheeg waxaad maartay u diiday gurigaana soo gasho rasuulku wuxuu ku yiri nabiyullaah maxamed iyo aalkiisu qani bay ka yihiin in fardo la sawiray oo wax nool ah oo suuro loo sameeyay suuradu waa kala laba suurada midna waxaa lagu qaadaa kamarada oo wax qab maartay waa image oo waa muraayad haddii imka muraayad haddii isku eegto suuradaadu bay muraayad ku tusaysa haddii biyo istaagtana biyo istul taagtana suuradaadii bii ku tusayaan kamaradan maxaan ku dhahdaa hadda smartphone kaynu haysano iyo kuwan imi ka idin kala hadlayaan saas oo kale waxay ku shaqeeyaan
in qofka maartay image-kiisi la qabto marka culimada badankood waxa isku waafaqsan yihiin nabigu inuu muraayad isku eegay inuu biyeestul taagay een suurada noocaas ah ee maxaan ku dhahdaa ashicada ah ee falaadhaha qofka inta maartay falaadha lagu qabtay dabeedna la qabtay een in aanay wax dhib lahayn maantana aan lagama maarmi karinba haday noqoto isgaarsiintii iyo TV-yadii iyo caafimaadkii iyo maxaan ku dhahdaa crime-kii in lagula diriro booliska iyo adduunka oo dhammi maanta waxaa la isticmaalaa finger printka iyo sawirkii iyo wixii la mid ah marka faa'iidadooda ayaa ka badan khasaaraha maartay laga baqayo marka taas sawiradaas maartay lama diidana laakiin sawirada ama saliib ha noqdaan ama xayawaan ha noqdaane la diidan yahay ee qofku maryihiisa ay ku sawirayaan wax weeye waa waxa la suureeyo ee aardka ah ee gacanta lagu sameeyo marka waxaan leenahay maryahaaga ama libaaxu ku sawiran yahay ama shabeelku ama saliibku iyo wixii la mid a wixii ruux la gelin karo maartay waa inaad ama qoortooda ka bedeshaa oo suuradoodii aad ka bedeshaa maradiina aad isticmaashaa saliibkii maradii aad ka bedeshaa maradiina aad isticmaashaa oo maradii aanad khasaarin haddii markaa aanad xidhan karinna maradii siyaabo kale aad isticmaashaa caaisha radi allahu canha sida saxiixaynka ku taalla xadiiskaas rasuulka markii uu daahiyadii diiday daahiyadii way furtay dabeedna daahiyadii waxay ka dhigtay barkimooyin lidaalika shayga suurada leh haddii kaarbed laga dhigto ama lagu seexdo ama barkimo laga dhigto wax dhibaatay kuma sugnaa laakiin maxaa la diidayaa shaygii suurada lahaaye ama qofka ahaa ama gaalka ahaa ama la weynaynayay ama saliibka ahaa ama xayawaanka ahaa in maaratay inta la xidho maxaan ku dhahdaa salaadii lagu tukado oo hadda masaajidka marka lasoo wada galo qof waliba maaratay maradu ku xidhnaa wax lagu soo qoro suurana ay leedahay dadku iyagaa isdaawanaya salaadii wada fasahadaysa qofka shaydaanku maaratay wuu ku xadayaa waa sababta loo diiday in masaajidkii iyadoo maryahii ay wax ku qorqoran yihiin ama wax ku sawiran yihiin ama saliibiyo ay leeyihiin waayo qofa qofka ka horreeya oo akhriya waxa maradiisa ku sugan khushuucdii oo dhan baa lumaysa lidaalika waxaan ku gabagabaynayaa lama ogola nebigu sala allahu alayh wasalam caaisha waxay leedahay lam yakun yatruku fii beytihi shay-an fiihi tasaaliib weligiiba rasuulku gurigiisa kagama tegin waxyaabo ay ku sawiran yihiin saliibka iyo wixii la mid a ilaa naqadahu rasuulku waa burin jiray xadiiskaas imaam bukhaari iyo abu daa-uud iyo abu yacle iyo bayhaq iyo qeyrkiibaa soo saaray waxyaabaha suurooyinkana maaratay lihina waa la mid suuradan ka hadlayna marka waan kala saarayo suurooyinkan maanta ama sawirada lagu qaadayo ama cadceedu maaratay cadceeda inta ama iftiinka lagu qabto ay kamaraduhu qabanayaan wax badan bay ka duwan yihiin si ay culimmadu sheegaan suuradaha iyaga la naqshadeeyey ee la rinjiyeeyey ee gaaladu aada u buunbuuniso ee maaratay aardka ay yidhaahdaan ee gacanta lagu sameeyey ee la suureeyey suurada ah iyo suuradahan maaratay aada bay u kala duwan yihiin yacnihi axaadiis badan baa kusoo aroortay maalinta qiyaame in qofka wax nololi ka suurtagal tahay sida qof iyo wixii la mid ah inta uu sida taallada u sameeyo dabeedna qofka suuradiisii sameeyo oo skeletonkii u sameeyo in maalinta qiyaame ilaahay odhanayo inta loo dhiibo laba midhoo hadhuud ah ama mid hadhuud ah labadiisa dacloonaya isku xidh qofka maalinta qiyaame hadduu maaratay iskumana xidhi karo yani ciqaabka maalinta qiyaame looga dhigaya qofka had iyo jeer ka shaqeeya inuu wax suuradeeyo suuradaana maxaa looga jeedaa waa suurada sanamka ah sida raajixa ah ama gidaar maxaan ku dhahdaa lagu suuraynayo iyadoo qofkii madax loo samaynayo oo waxaa laga soo reebaa caruurtu waxay ku ciyaarto oo caruurtu caruursadaha ay ku ciyaarto ama dhakhaatiirtu waxyaabaha ay ku baraskarayaan wixii loo sameeyey ujeedo aan ahayn cibaado si caama ila dadku waxay u caabudaan basharku waa wax la yaab leh basharka adduunka jooga oo dhami 1.2 billion hindiya jooga iyo 1.5 billion jina jooga maanta haddaad kaniisadahooda eegto suurooyin bay caabudaan ha la yaabin warwadaadadan iyo sawirada maxaa kala galay hadhihin waa wax adduunka oo dhami soo maray nebigu markii quraysh mushrikiinta uu yimi asnaam bay lahayn iyo suurado hubal iyo maxaa la odhan jiray manaata iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay cuze iyo asnaamtay lahaayeen 360 sanam baa yaalay maka gudaheeda guri walbana sanam baa yaalay sanamku waxa weyaan marka suurooyin ay caabudaan bay lahaayeen maanta haddaad hindiya tegileed ama jayne ama barme oo rohingaha baabiinaysa haddaad aragto kaniisadahooda iyo meelaha cibaadadooda waxay caabudayaan waad arki doontaa waliyaadu billah sababta uu sharcigu u diiday marka suurooyinka waxaa laga soo reebaa wixii aan cibaado loogu talagelin laga faa'iidaysanayo
laga faa'iideysanayo salaahan caruurta caruusada ku ciyaarto reebaadiyeheenu waxay sameeyeen jireen baha la yiraahdo waraabowtaag oo xoolaha waraabaha ay kaga celiyaan xoolaha waraabaha ka celiyaano ay sidii qof oo kale u suurayaan beerelidu waxay sameeyeen jireen baha la waraabowtaag leeyahay oo suura qof loo sameeyo marka waxyaabaha noocaas ah ee u jeedo kale oo cibaado ahayn ama sharciga islaamku wuxuu xarimay waxaan ahayn loo sameystay oo khayr ku jiro wax dhibaato kuma sugnaa amma waxyaabaha noqon kara dadka la weyneeyo ilaa maanta ummada dhan baa la weyneeyaa haddaa soo afrika tegi lahayd in imanka sida mandeelihii shalay dhintay loo weyneeyo iyo inta tuuriis tegaysa qaar u sujuudayaan qaar maxaan ku dhaha dabada u ruxayaan waxaad arki doontaa in ummad badan ay lumayso waxaan hadalkaa kusoo gebagabaynayaa waan dheereeyey ilaahay idin barkeeye waxa maanta dadku ay qaataan oo dhallinyaradeennu ay qaadataa iskuullada dhigataa ee jaamacaadka dhigtaa waxa loo yaqaano wax loo yaqaano bahalahan loo yaqaano nacuudu billaah waxay u yaqaanaan caruurteenna jaamacaadka dhigataa ama waxa mid walba shandadiisa ugu xidhan bahal yaroo kala duwan oo mid qof yahay oo mid bahal yahay oo mid nacuudu billaah maxaan ku dhahdaa xayawaan yahay gabadh baan ayaan waa wada raacnay bas baan wada raacnay taraag baan wada galay gabadh cadaana oo bahashaa yar sidata waxa la dhahaa teddy bear baa la dhahaa teddy bear ayaanu raacnay gabadh shandadeeda bahalkaa yar baa ugu xidhnaa waxaan ku yidhi waxaan yaree shandada kugu xidhan ee sanamka yar maxaad ku falaysaa ilaa caruur ma tiide oo caruurtay ku ciyaartaa waxay tidhi haddii uu iga maqan yahay markaan safraayo ama gurigayga joogo habeenkii xataa ma gabo waan weheshadaa bay tiri ay fiil maxaan ku dhaha maaratay consol anoo arrintii gabadhii la yaaban ayaa waa dambe idaacadda b b c-da iyo t v-yo caalamii waxay tageen dukaamada lagu iibiyo baalaha teddy beerka iyo dadku sababtay u qaataan maanta ma u malaynaysaa malaayiin qof oo teddy beerka ama shandadooda ay ugu xidhan tahay ama qaata safaradooda ama guryahooda habeenkii sariirta ay u yaallaan oo dad waaweyna oo kule ilaa markaan yaraa ilmahaygi yaraa ilaa hadda oo 30 jir ama 40 jir ama aan 50 jir ahay teddy beerku haddaanu dhinacayga oolin habeenkii ma gamaayo haddii sanam yarood samaysatay uu wax kuu hayo uu dhibna kuu keeni karo dheefna kuu keeni karo soo ma aragti dadkii inay shirkigii dib ugu laabanayaan soo shareecadu waxay diidan tahay raadkeedii ma fahamsanid rasuulku wuxuu yihi sal alla salam laa taquumu saaca saacaddu ka cimayso xataa tarjica qabaa'ilu min alcarab ama xataa talxaqa qabaa'ila maaratay min alcarab ila almushrikiin saacadduba ka cimaysa iska daa gaalada gaalada ahe muslimiintii muslimiinta noqotay ahlu tawxiidka noqotay ayaa qabaa'il muslimiinta ka midi intay islaamka ka fogaadaan oo qalbigu engego ayay waxay haleeli doonaan ay ka mid noqon doonaan qabaa'ilan oo mushrikiina rasuulku wuxuu yihi saacaddu ka cimayso xataa dumarka reer dows waa dumarkii maaratay abu hureyra radi allaahu canhu oo saxaabi jaliil ahaa qabiilkoodii dumarka reer dows ilaa intay sanamkii dilkhalas dib u soo celiyaan ay dib ugu niikiyaan oo ay u ciyaaraan oo maaratay barida la dhacaan sanamkaa iyagoo weyneynaya oo ilaahay hadda waa abu hureyre reerkoodii oo 100% islaam noqday ayaa aakhiru zamanka qaar ka midii gaala dib u noqon doonaan mushrikiin noqon doonaan maxaad u malaynaysaa ummadaha kale maxaad u malaynaysaa dhallinyarada soomaaliyeed iyo kumaankunka aynu north america iyo brazil iyo maxaan ku dhahaa asia iyo yurub geynay maxaad u malaynaysaa meeqaa maanta diin maxaan ku dhahdaa la imanaysa adduunkan fasahaaday ee wada teddy beerka sidee xambaarsan caqiidooyinka ay aaminsan yihiin qofku hadduu diin waayo shaydaanku inuu habeen walba qofka uu ka qancinayo caqiido baadila sababta loo diidayo marka asnaamtan iyo suurooyinkan iyo taallooyinkan iyo maxaan ku dhahdaa maaha wax yacnihii wax ciyaar ciyaaro maaha ilaahay baa basharka inaga yaqaana ilaahay baa daciifnimadooda inaga yaqaana ilaahay baa maxaan ku dhahdaa dadka iyo ibliisku siduu cadow ugu yahay maxaan ku dhahdaa inaga yaqaana marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa oo yacnii su-aashaydii ugu dambeysay ay ahayd ilaahay idin barakeeyo guryihiinna iyo ubadkiinna maaragtay caruurta waa la ogol yahay caruursadaha ay ku ciyaaraan laakiin markii caruurta ay ka weynaadaan ha u ogolaan in sidaa gaalada inay teddy beer la saaxiibaan oo ilaa cimrigooda hadhow ay wada seexdaanoo hadhow dur iyo nafciga iyo dhibka iyo dheeftaba ay teddy beerkan ay la seexanayso iyo waxyaabahan ay haysato iyo suuradahan ay haysato inay ilaahay sokadii u qaadato inay waxna u tarayaan
waxana ka dhibayaan haday maxaan ku dhala si xaweedo arurtiina oo ogolaanina waxaan ka hadlayaana waa wax waaqici ah oo dhaba oo adduunka ka socda oo dukaamada maanta iibiya waxyaabaha asnaamta dadku ay guriyaha dhigtaan ee ay maartay ay la saaxiibayaan shandadaha ku xidhanayaan adduunka la safrayaan maartay Yurub iyo Ameerika iyo arurteen oo aanay u arag wax dhibaato bal ee wax dhibaato ay tahay oo caqiidadii iyaga iyo Ilaahay maxan ku dhadaa kala dhexgalaya ay badan tahay ha ogolaanina qofka daacigina waa inuu qof bulshadiisa la socdo bulshooyinka kalena la socdo waxyaabaha jirada bulshooyinka ay kala qaadayaan la socdo waa inuu noqdaa intaasan maanta kusoo gabagabeynaya su'aali wajazaakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay dhammaantiin baa idin barakeeyo walaalaha beejka diinteenna waa naseexo dhammaantiin sheer gareeyo sheer iska dhufto waxba idin yeelmayso ilaahay idin barakeeyo إليك كل سبيعة مخلعة ما شاء الله.